عروري وعرول تكفو ودعودان midnaan caynayne oo caradina alla iseeyo kani waa isbitaal ay u hamuun qabeen shacab weynaha deegaansada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe hagaajinta iyo howlgelinta xaruntan caafimaad ma ahan mid loogu mahadcelinayo dawlad iyo dawlad goboleed intaba waxaana dib u dayactir baahsan ku sameeyay shaqo mug lehna ka qabtay dhalinyaro qulubtooda ay ku weyntahay dhisidda iyo maalgelinta degmada iyagoo ku rajo weyn inay horumar waafi ah ka sameeyaan degmadani oo aan helin xuquuqdii degmo ay lahayd Runirgood waa degmo ku taalo Shabeellaha Dhexe degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka dhul ahaan iyo tiro dad iyo daaq ahaanba ugu weyn degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta waddanka Soomaaliya dhalinyaradan isxilqaantay dhiiranaanta ay qabaan ayaa u sahashay caawinta iyo taakuleenta dadka dhibaataysan iyadoo dabaqada ay nolosha ka marayaan ay tahay mid aanan ahayn heerkii ugu wanaagsanaa haddana sidaas oo ay tahay waxa ay u taagan yihiin inay saacidaan dadka tabaalaysan iyagoo hadda hirgeliyay isbitaal lagu daweynayo dadka ay la soo dirsaan xanuunada nolosha Abduqaadir Dibad Ahmed Dr. Daha waa maamulaha guud ee isbitaalka Runirgood waxa uu ka sheekeynayaa qaabkii ay u howlgeliyeen isbitaalka isagoona xusay in ay ku rajo weeyeen sidii sare loogu qaadi lahaa adeegyada ay bulshada u hayaan duruufo kala duwan iyo xusuus maray iyo xirnaasho tiro badan filla alxamdulillah waxaan soo rageliyay inaan isbitaalka dib u howlgelino runtii waa dareemi kartaan guri dhowr sano laga maqnay iyo qalab dhowr sano laga maqnay caqabadaha ka jiro xarunta isbitaalka runtii waxa ka dareemaysaa duruufihii iyo dhibaatooyinkii la soo maray oo aad u burbursan tahay sabab dayactir la'aan awgeed taa kale isbitaalku qalabkii yaalay lagu howlgeliyay markii hore runtii waxaa moodaa in sariiro ayagana aan sida loo baahnay u shaqeynayn kaliya ay ka hareen isbitaalku runtii wuxuu noqday qiimeel aad u burbursan dayactir la'aan baahsan ay ka muuqato isbitaal 11 bilood furan oo adeegaas baaxadda leh oo u qabto bukaanadiisa runtii isbitaalku horey wax badan oo soo maray dayaca laakiin anaga u istaagnay laga bilaabo xilligan waxaan rajeynaynaa isbitaalku inuusan dib dambe u noqon doonin hore u socon doono waxaa kaloo isbitaalka runtii dayac badan ka jira isbitaalku runtii ma haysto agab ku filan oo asagoo hadda agab si hadda oo volunteer aan ku howlgalno moogiye agab isbitaalka ku filan runtii ma yaalo ha ahaatee waxaa waaye baahida inta qofka intaan qaban karno inaan daboolno unbaa muhiimadu tahay runtii waxaan baaq u soo jeedinaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ka soo jeeda ama ku abtirsata degmada Runirgood in ay u sameeyaan isbitaalka caawimaad oo ay ku caawinayaan qof kasta iyo wixii karaankiisa fikradda xitaa caawimaadda ka mid tahay oo saa waxa la yeelo fikirkeeda waxa waaye waa somehow caawin waaye marka baaqaas waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Runirgood in ay ka faa'iideynayaan nala xaqiijiyaan hadafka ah in isbitaalku uu noqdo referral hospital kaasoo goboladan degmooyinka noogu dhadhow dhan ay u soo doontaan adeeg caafimaad bulshada aan ka soo jeednana ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh in la dhisaa isbitaal welina laga hirgeliyaa meel caynkan oo kale waa arin dhibaatadeeda leh laakiin wiilashan u soo bareeray khatarta sidoo kalena ay ka go'an tahay badbaadinta nolosha dadka ku nool degmada waa arin tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada la jeelka waxaa noo bilowday maantay ololihii qaliinkeena fiiqa oo ay fulinayaan dhaqaatiir nooga timid magaalada Muqdisho saalada noo saaran Xaaji Afrax Gees ilaahay argiisa u soo celiyo
allahna u fududay dhaqaatiirta hawshooda ayagana khayr allah siiyo. dhaqaatiir ka tagtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho gaartayna degmada ayaa yoolkooda socdaalka ahaa in ay soo fududeeyaan xaalado caafimaad darro oo ka jirtay degmada iyagoona ku fulinaya xaruntan dabartay baahiyihii bulshada ay qabeen waxayna markii ay tageen indhafiiqis ku sameeyeen dad bukaan ahaa oo ku jira isbitaalka kani waa bukaan lagu daweeyay isbitaalka guud ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka sheekeynayaa sida ay hadda tahay xaaladiisa caafimaad isagoona u mahad celiyay xaruntan fududeysay in fiiqis lagu sameeyo mid ka mid ah indhihiisa كورن حالة أنا بدي حاجة عند في عندها لو في غشلة ما أدري من عندها يا رجيم أيوة حوالي وحوالي لا ما أدري mahad celinta iyo bogaadinta ka soo maaxanaysa dadka hawsha loo fulinayo ayaa isa soo taraysa iyadoona ay ku farxeen in isbitaal looga furo degmada iyagoo badankood u soo doonan jiray xaalado caafimaad magaalada caasimadda ee Muqdisho mar aan la hadlayay dhalinyarada ka soo jeeda degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin horumar laga sameeyo degmada iyaguna ay noqonayaan kuwa ka shaqeeya arrimaha sababi kara horumar ay dadka ku diirsadaan kani waa mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda degmada waxa uu iga waramay muhiimadda uu isbitaalkani u leeyahay dadka ku nool degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu leeyahay dad aad isbitaalka laga isticmaalo halkaas degmada marka waa waxay dadka shacabka ay soo dhaweeyeen bulshadana ay soo dhaweeyeen weeyaan maxaa weeye marka ahmiyadaha ugu waaweyn oo ku fadhiyo ahmiyada ku fadhiyo hawaa in dadka deegaanka oo qabilo ay uga maarmi karaan in Muqdisho ay soo aadi jireen safar aad u dheer laakiin hadda lagu xalinayo degmada waa gartay dhalinyarada degmada ka soo jeeda maxaa ugu baaqaysa la degmada soo jeeda waxaan ugu baaqayaa dadka degmada meelay joogaan u joogaan degmadooda deegaankooda barnaamijkan maaragtay dhiirigeliyaan ayaan ugu baaqi lahay arrintaas aan sheegi lahaa ugu dambeyn adiga daawanaya muuqaalkan quruxda badan oo ka tarjumaya waxyaabaha horumarka leh ee ka qabsoomaya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aad tahay xubin ka mid ah dadka u dhashay degmadan muxuu isbitaalkan ku soo kordhin karaa dadka ku nool degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay warbixintan aan diiradda ku saaraynay isbitaalka guud ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro